سومالي لان ايا كوكو ليستيني لوريك توها ودي ذا كدب مركي اي سيخال دانك عن توكوكا شاي مسولين تمجالا مقدشو كواسي او مالمي وجودن بيي كايلين اي ديارة مدارة سومالي لان تاسين اي سببتي إن أي قادو حكومة دا سومالي لان تلابوين دبلوماسي ديد كواسي او وحوين كبديلي مامولك حوادا اي لولك سومالي دا لباقو دابو أخر سيداي إن سومالي لان حوادي دو أي قعانتي دا قصو نقطو أي نور بحنتي ننكسو كوبين تاني مركي أي سومالي سيدا خلدانو لوريك تي دولي ماديا دا لولك سومالي دا اي حوادا مامولكي دا أي أي ريبوتا دا سومالي لان سيدا إلا وريديو خوصي واي وربحين تحقوقا لحشي شيغيان وحلقا مامولكي مقالة مقدشو أي حارون تودن كسومالي waxana loola socon jiray dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda si dadban iyadoo oo kamarada qarsoonay ay ku xidhnaan jireen eriboodada iyo meelo kale kuwaasi oo laga maamuli jiray magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya iyadoo oo lala socday dhammaan talaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliland qorsheynayso waxa ka soo degaya madaarada Soomaaliland iyo cid ka dhoofaysa arintani oo labaadi goobayo ilaa iyo hadda cid ka dambeysay ee falkaasi fududaysay ayaa xukuumadda Soomaaliland ay ku baraarugtay sidoo kale waxa jiray agab aanay haysan madaarada Soomaaliland oo ka mid ah agabka baasaboorada lagu hubiyo kaasi oo yeelay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya waxa kaliya taa oo diyaaradaha laga hagi jiray oo intaasii dheerayd magaalada Muqdisho iyadoo aanu si rasmi ah u shaqeyn jirin taawarka ka dhisan magaalada Hargeysa ee loogu talagalay madaarada Soomaaliland inuu maamulo hase yeeshee tan iyo markii heshiiska ay wada galeen raisul wasaare Abiy Ahmed iyo madaxweyne Biixi ayaa dawladda Soomaaliya waxa ay adeegsatay awooddeedii ugu dambeysay oo ahayd inay hawada iyadu maamusho taasi oo ay siyaasadeysay waxana ay ku kacday khaladaad weyn oo Soomaaliland waqtigan xaadirka ah guulo horseeday kaasi oo ay ku ka ahayd diyaarad ambalaas ah oo qof xaalad caafimaad ku jira qaadaysay oo hawada laga celiyay maalmihii aynu soo dhaafnay dawladda Soomaaliland ayaa waxa ay u gudbisay dacwad ka dhana Soomaaliya hay'adda maamusha hawada ee KAWO taasi oo markii hore hawada Soomaalida si dhaxa u haysay hase yeeshee ay si siyaasadeysan ugu la soo wareegeen siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho iyadoo ilaa iyo hadda dhinaca Soomaaliland la isku tuurtuurayo shakhsiyaadkii fududeeyay arintaasi ee qaybta ka ahaa khiyaamada tan lagu sameeyay qaranka Soomaaliland sidoo oo kalena waxa iyadana lagu daba jiray rakale oo fududeeyay in laga maamulo eriboodada Soomaaliland wadanka Soomaaliya taasi oo iminka uu lagu baraarugay dacwadaasi ay Soomaaliland gudbisay ee hay'adda maamulka hawada adduunka u gudbisay ayaana guulo wax ku ool la dhalisay taasi oo ay siyaasad u adeegsatay iyo awood kama dambaysa hawada maamulkeeda oo waqtigan xaadirka ah magaalada Muqdisho ay xarun u tahay Soomaaliland ayaa qaaday talaabo kale oo diblomaasiyadeed taasi oo ay kula soo noqonayso maamulka hawada waqtigan xaadirka ahna si toos ah u hawlgelisa waxana ay bedeshay dhammaan qalabkii madaarada yeelay taasi oo la dhisay taawarka laga maamulo ama si laga hago diyaarada khubaro arintaasi gacanta ku haysa ayaa waxa ay warbaahinta xuquuqal u xaqiijiyeen inaanay jiri doonin diyaarad dambe oo ay celinayso Soomaaliya Soomaaliland ay si rasmi ah u wareegtay maamulka hawadeeda iyadoo ay kaabayso dacwadda ay u gudbisay hay'adda maamusha duulimaadyada adduunka waxana lagu daba jiraa cid fududaysay qorshayaasha tan iyo cidii saxeexday hawada in Soomaaliya laga maamulo ee dhinaca Soomaaliland metelisi iyadoo qorshahan iyo dadaalka kan dawladda Itoobiyaana gacan ka geysatay sida ay la wareediyo hoose warbaahinta xuquuqal u xaqiijiyeen ayaa markan uu si rasmi ah u shaqo geli doonaa sistamka iyo qalabka magaalada Hargeysa yaala ee diyaaradaha laga maamuli doono tanina waxa ay noqonaysaa laba talaabo oo guul leh oo ay Soomaaliland ka qaaday maamulka hawada iyadoo ay dawladda Soomaaliyana tahay awoodda ugu dambeysa ee ay haysato ee waqtigan xaadirka ah ku sheeganayso madaxbanaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland